guddida dadka degan deegaanada riixeedo habeelle iyo cabyiboho candhadhex ayaa waxay socdaal xuquuqal noqoshaha ku gaadheen deegaanada kala duwan ee hoos yimaada degmooyinka riixeedo iyo sidoo kale degmada duruqsi oo ka mid a deegaanada hoos yimaada gobolka tugdhor ay ka taagan tahay abaar baahsani socdaalkan ayaa waxay dadweynaha kala duwan ee deegaanadaas ay kaga warbixiyeen abaarta baahsani haysata deegaanadaasi iyagoona baaq culus u diray qurbajoogta kala duwan ee kasoo jeeda deegaanadaasi inay si deg dega usoo taakulayaan dadkaas ay abaartu ku haabsanwarisa allahu subxaanahu watacaala isagaa keenay cid looga cabanayaana ma jiro abaarta rabbi subxaana wa tacaala isagaana qaadi kara abaartu waa mid maxaan ku dhahdaa ee qof walba halkii uu joogay caynaanka u geysay hadday biyo tahay iyo hadday baadkii xoolo ku noolaan lahaayeen ay tahay waa mid is wada kaba raacisay oo maxaan ku dhahdaa ee qofnaba aanu dhannaba u ceegsan karin abaaru way dhici jireen kuwaanu soo gaadhnay amase aanu ka warqaadannay duunyada ayaa abaarta markay hesho dadku kaga bixi jiray xoolihii maanta xoolo lagu baxsanayo ama iyagii ka baxaya abaartii maaha laakiin wuxuun bay u baahan tahay innaga orodkeenna iyo maxaan ku dhahdaa dadaalkeenna in dee aan la gabin taa waxaan u sheegayaa dadku way istaakuleeyaan jahliyadahooda dabadda ku maqan dadku waxbay u qabtaan ilaahay waxaanu ka codsana marka hore rabbiga qaadira inuu abaartaa qaadaa oo qof walba u xilqariya waxaanu haddii alla igmaayo qaylo dhaanna ku diranaynaa haddii alla igmaayo aanu eheladan naga maqan ugu diranaynaa oo aanu isleenahay waydinka yar halqabow yihiin waxaanu codsanaynaa in dad iyo duunyaba cunnada gurmada wixii naloo kari kara naloo keenaa sidii u dhaqso badan iminka boqolkii neef ee meel ka dareera meeshii waxaad ka sii taagan konton weliba adigii ku soo eegaya xaaladda caynkaa sababta ilaahay baa keenay ilaahay baana naga kor qaadi karaa dadkii iminka uu sidii uu isilaaway isaga naftiisii xoolahaas u isilay hadda meel kaga soo hadh ama biyo haata ama baad haata wixii dad la siin jiray xoolihii baa loo diyay wadanka abaar baa ka dhacday ilaahayna wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala irxamu man fil ardi yarxamukum man fi samaa arlada isaga naxariista xagga saraa laydinka naxariisanayaa waxaa leena nimankiinaa la tuhunsan yahay jaaliyada lagu sheegayo ma aha waqtigii aad ama seexan lahaydeen ama aad sheeko kale ka sheekayn lahaydeen si deg dega insha allahu bismillahi kariim inaad wixii aad kari kartaan eed awoodiinaa inaad dadkiina islaamnimada iyo walaalnimada iyo gacalnimada iyo degmooyin dee waxii aad qaban kartaan waxaydaan qaban karin mooyaane ilaahayna waa baryaynaa meel walbana ilaahay lagu baryo hala la toobad keeno waxaan idin leeyahay dadka qurba joogta meel kasto aad joogtaan waa dadkii waaladii dadka caruurtaydii iyo beeyadan ka imi oo dhan waxaan xasuusinayaa dadkan aynu ka dhalannay iyo dalkaynu ka nimi ee aynu qurba joogta ka nahay inuu maanta xaaladiisu ilaahay un og yahay siday u tahay dhulku xaaluf yahay xooluhu aanay caafimaad qaban ay bukaan biyola'aane ay jirto raashinla'aane ay jirto waxaan halkan idin qeyladhaan idinka diray in dadkiina ay tabaaraysan yihiin hadday ari ahaan lahayd hadday dad ahaan lahayd hadday caafimaad ahayd dhinac walba hadday oon ahaan lahayd dhinacba ay ka baahan yihiin markaasi waxaan idin markaasi qeyladhaan idinku dirayaa in si deg dega wax ula soo gaadhaan sida qurbajoogta idinla dereyskii ay dadkooda u xanaanayso baahi aad u fara badan baa jirta markaa qurbajoog doonayaa inay si deg dega wax ula soo gaadhaan degaankooda iyo dadkooda marka hore ilaa meesha la yidhaha habeelley ilaa meesha la yidhahda qoray xumad waa isku mid labada degmo riyaxido iyo duruqsi iyo intay xukumaan waa isku mid abaar baa ka jirta biyola'aan baa ka jirta runtii xaalad laga sheekayn kara maaha ilaahay subxaanah wa tacaala ilaahay inaynu u noqonno ilaahay aynu u toobad keenno ilaahay subxaanah wa tacaala bani aadamka waxaa laga abuuray marka hore ciid baa laga abuuray markii ciid laga abuuray ciiduna wax la siiyey wax lagu shubo biyo kama dheregto bilaadanku intuu nool yahay baahidiisu way iska badan tahay marka horeba iminkana masiibooyin baa iska jiro cid waliba way og tahay masiibada ilaahay inbay naga qaadi karaato geesta kale waxa halkaasi ka hadlay guddida dadka dega deegaanadaasi doctor cumar axmed cali iyo sidoo kale xubno kala duwan oo ka tirsan guddidaasi waana ka waramin xaaladda ay kusoo arkeen indhaindhayntoodaasi iyagoon sidoo kale baaq u diray qurba joogta xukuumadda somalilan iyo cid kastoo taakulayn karta dadka abaarta ku habsatay waxaanu la soo kulannay oo aanu soo aragnay xaalad abaareed oo aada u xun ilaahay baana inaga qaboojin karaa waxaan ilaahay ka baryaynaa inaanu jilaal iyo waqti inoo egiina si deg dega wax inoo siiyo markaa boqolkiiba boqol bariga ayaa abaartu ahayd iminka waa laysi soo gaadhay markaa labada indhood ee lagu wada hayo bariga midna hawdka buraaha lagu qabto midna bariga soo guurtadii iyo dadkii degaankaa marka waxbay isugu yimaadeen halkan baa maanta cidhib xun oo degaankiina dadkii baa ka batay oo baabi'iyey hadduu xitaa roobido wax laga yaabaa naqbada inaanu ka soo bixi karin
marka dawladdu aad bay u shaqeynaysaa waxaan marka ka codsanaynaa si uu siirad Samsam oo kale inuu siirad kale u shaqo tagaan ay u shaqeeyaan oo ay siyaasadda yar dhigtaan haddii dadkii ba madhlo maxaa la siyaasadeyn waxaan kaloo codsanaynaa beeshii deegaankan hawdka burco qurbo joogta inay dadaal sameeyaan oo ay dadkoodii soo eegaan waxaan idin leeyahay qof furow meel kasta oo aad joogtaan amba gobollada jooga amba dabadda jooga ee dadkiinnii sidaa ugu gurman lahaydeen ee wax ugu qaban lahaydeen ka hawlgala isku socod xor iyo abaartani baasad ee ku habsatay deegaanada kala duwan ee gobollada bariga Soomaaliland ha ugu darnaada gobolka Tugdheer ayaa u baahan in gacmaha la isu qabsado islamarkaasina la samato bixiyo dadkaasi lana taakuleeyo wa Khalid Bakayle Faganaraga Xorta Star TV Burco.